sarow ku ayaa ku yimaaday qiimaha qudaarta suuqyada ganacsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaana sarow ku caano u yimaaday sida ganacsada qudaarta ay sheegeen kadib markii ay yaraadeen biyaha wabiga Shabeello inta badan lagu waraabiyo dalagyada beeraha waaway qudaarta waa xumaatay baryahan wabigii uu ebero noqday waad u jeedeen qarihi beermada ahayd waa ka sugunta teerso sugunta ah talaga baa teerso kuwarto saas oo noqday waxaana keenayo wabigii oo qashoobay biyihii ay maartay waa tayo lahayn waqtiyadii hore webiga biyaha uu lahaa iyo waqtiyada hadda la joogo biyaha webiga uu lahayn isku mid ma ahan khudaartii hadda waa biyo lagu waraabiyey ma lahan dib bay u go'day biyo xareer ma lahan Hiiraan webiga eber uu naga yahay khudaartii xoogaa hakadaa galay sidii hadda maalin dhexdaas ay u imaanaysay oo kale ma u imaanayso khudaarta maalmihii hore sida yaanyadoo kaleento waa raqiisay ahayd laakiin hadda waxaa moodaa inuu kor u kacay tanagii $6 oo marayo marka waa inay sii sara kacdo waa macquul hadda cambihii oo kale waa go'an yahay ma yaalla hal xabo cambaa magaalada laga ma helo yaa baxasha bambeelmadoo kaleento sidoo kaleento liinta waxaa laga yaabaa inay iyada mar dhow ay go'do sidoo kale bocorkoo kale khudaartii aad baa looga dareemayaa biyo la'aanteeda waxaa ka mid ah qarahii mooskii intiiba waxa waa biyo la'aan la cadarsan yihiin waxaa naga sii daran janaale iyo afgooye iyo dadkii naga sii shisheeyey leanna mooska hadda saameynta biyo la'aanta waxaa keenaya waa biyo la'aanta marka insha allahu tacala ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa horta biyaha inuu ilaahay subxaana watacala iyo madar khayr rabo ilaahay inuu noo keeno webiga Shabeello ayaa 27 ee aan soo dhaafnay biyo yareeya iyadoona midabkii dhadhanka biyaha isbedeleen waxaana webiga uu sii maraa qaybo badan oo ka mid a gobollada dalkeena haba ugu badnaatee koonfurta Soomaaliya khudaarta ka baxda gobolkan Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobollada koonfurta ayaa loo dhoofin jiray waqooyiga dalka ha yeeshee sarow kaxana ayaa iyaga naftarkooda saameeyey sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada khudaarta iibisa islamarkaana sii dhoofisa cabdishakuur maxamed xasan zaf tv beledweyne